xogayaha beeraha iyo horumarinta deegaanka ee xisbiga mucaaradka ee wadaniga ee Soomaaliland mudane Muqtar Xaaji Maxamed Faarax oo maanta wareysi gaar ah ku siinayay gudaha magaalada Boorama ayaa ugu horreyntiiba waxaan weydiinay xogayaha sida ay ka xisbahaan u arkaan shaqada wasaaradda beeraha ee Soomaaliland ee wasiirka uu ka yahay Axmed Muumin Saad. Systemka ay wasaaradda beeraha u shaqeyso ma ku qanacsan yihiin dadka beeraleydu? Horta waa maya anigu ka fikiraan saan aaminsanahay waayo wasiirka beeruhu qaabka uu shaqeeyo iyo beeraleydu had iyo jeer ma aha qaar xiriir toos ah waxyaabaha la qabtaana ma aha ama loo qabto beeraleyduna waxay ka siman yihiin dadka beeraleydu ama la wada gaarsiiyay waxqabadka beeraha waa qaar ku kooban meelo qaar ah gaar ah hadii wax la fulinayo lafteedana mid loo siman yahay oo dhameystiran ma aha dareenka bulshadu kulli wad wareysan kartaan dhinaca kale waxa u muuqata waxqabadka wasaaradda beeruhu inuu ku eeg yahay specific area sida salaahan banka wajale beeraha beer ama haaxi oo kale beeruhu totally waxqabada oo ay qabatay miisaaniyadii loogu daray bilaanka sanadkii 2019ka khasaare 100% ayay ka keentay mid kale wasiirku waxa uu had iyo jeer ku gaalaa bixin jiray safarro fara badan oo madhalaysa oo uu ku tagi jiray meelaha wax soo saarka kharashaad badanna ku baxayeen haba yaraatee taana wada madhalaysa ay noqdeen wax ka soo baxayna ma jirto sidoo kale isagoo sii wata kulan warbaahineedkiisa xogayaha beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee xisbiga mucaaradka ee wadaniga Soomaaliland mudane Muqtar Xaaji Maxamed Faarax waxa uu wasaaradda beeraha Soomaaliland ku dhaliilay inay ku fashilantay mashruuca banka wajale iyo xaaxi oo lacag badan lagu maalgeliyay balse uu mashruucaas uu noqday kuwa wasaaradda beeraha Soomaaliland ku fashilantay waa sidoo hadalka u dhigay Cimraan waa maasantahay horta wax qabada oo muuqda oo aanu arkayna anagu ma jirto haba yaraatee laakiin iyagu waxay sawir iyo picture u bixiyaan humaag beena dadweynaha oo ay waliba adiga jeer si toosa tooshka ugu shidaan mashruucii wajale iyo mashruucii xaaxi iyo beer kuwaan xogtooda dhameystiran wasaaraddu way ku khasaartay 100% way ku khasaartay hadaynu tusaale soo qaadano banka wajale wasaaraddu waxay ku maalgelisay lacag ku dhow half million walow iyagu $300,000 ay sheegteen laakiin waa half million lacagta ay ku maalgeliyeen waxa ka soo go'ayna waxa weeye waxaan gaarin $17,000 iyo $500 markaynu qiimeyno waayo waxa soo go'ay bay dhayn $700 oo kiish oo 50 kilogram waxa la beerayna waxa uu ahaa cereals frilay buu ahaa wheat and sorghum yani haruudiyo waxa la beeray qamadi $700 kiish hadaynu price ka caadiga suuqa u bedelo $17,000 bay noqonayaan $17,000na ma noqonayaan ba logisticski iyo shaqadii la waday iyo waxyaabaha maxaa la yiraahdaa la geliyay totally isma waafaqayaan beeraha marka hadii jeer laga sheekeynayo investment kooga saddex process bay maraan ama saddex jaranjaro wax la yiraahdaa marka hore waxa la sameeyaa input investment waxa lagu maalgelinayo laba waxay maraan wax la yiraahdo process marka la soo koobo deetana output ba soo baxa outputkaasi hadii jeer waxa uu ka turjumaa wixii la geliyay hadii uu ka bato waa profit hadii uu ka yaraadana waa loss ama waa khasaare imiga marka la geliyo half million beerihii wajale ay ka soo baxday lacag aan $20,000 gaarinin de khasaare ki ugu weynaa ayaa halka wasaaradda ku gashay marka wax qabad la sheegan karo ma aha xaaxib ay noqotay waxay ku maalgeliyeen lacag rubuc milyan lacag rubuc milyan ay ku maalgeliyeen zero bayna soo qortay markii dambe beerihii xoolahaaba lagu sii daayay ugu dambeyntii xogayaha beeraha iyo horumarinta deegaanka xisbiga mucaaradka ee wadaniga Soomaaliland mudane Muqtar Xaaji Maxamed Faarax waxa wasaaradda beeraha Soomaaliland wasiirka uu ka yahay Axmed Muumin Saad uu ku dhaliilay siday wasaaraddu uga gaabisay la tacaalida ayaa xafaraha badan ee dhawaanta ku aabsaday deegaano badan oo ka tirsan Soomaaliland 19kii bishii 12aad 2019ka markay bil iyo bad ka soo wareegtay ayaa wasaaraddu wax dhaqdhaqaaq ay sameysay oo waaxda la dagaalanka ayaha ayaa noo direynaabay tiri goobihii ayaha uu ku habsaday muddadii bil iyo badka ay aamusnaayeen markii su'aal yaani wasiirka wuxuu ku andacooday oo sabab ka dhigtay bil iyo badka waxaan garan lahayn buu yiri kiimikaalkii lagu buufin lahaa ayaxaasi runaantii waa nasiib darro in aqoonyahanka yacni Soomaaliland ee intaa leeg oo wada dhageysanaya ama waddanka jooga meel ka dhacna way ku tahay aqoonyahanka wasaaradda dhexdiisa jooga in la yiraahdo bil iyo bad ayaanu garan lahayn kiimikaaliskii cayaanka lagu buufin lahaa
nasiib darro aad u weyn weeyaan wasiirkuna uu ka say arinta ayaan aaminsanahay waayo lama waayin dadkaasi isagoo wasiirka wasaaradda beeraha dhibaatooyinka inta leegay ay haystaan oo dhalilaha inta leegay dul hoganayaan wasaaradiisi maan looyd waxaan arkay isagoo arrimaha xisbiyada ka jawaabaya oo xisbiga mucaaradka wadani gudoomiyihiisa u jawaabaya taasina aan waxaan u arkay runaantii dhacdo iyo xurguf soo dhaxmartay in ay saaxiib ahayn muddo hore oo siyaasadeed inuu dib u go'anayo oo ay uga muhiimsanayd maanta waxa uu gacanta ku hayo in uu sideed uga soo baxo sideedaba marka siyaasad la gelayana qofku siyaasadda waxa uu gelayaa bal wixii cilmi iyo khibrad iyo karti uu leeyahay inuu ku biiriyo marka uu xukunka qabto de maanta axmed muud seed wuuba gaaray halkii uu doonayay taargetkii wasiir buuba ka yahay dowlad dhisane waxqabadkiisa inuu qabto ayaa ugu muhiimsan inuu arrimaha xisbiyada dib uga hadlo waa cimraan xuseen aadan wararka muuqbaya telefishinka caalamiga star tv borama